midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama xudur joog ama xamar joog ee hal meelaa lagu wada ridayaa oo constituency-ga uu yahay single aad baan beryahan u maqlaynay midda dawladdu ay riixayso oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariyay dad ka mid ah waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa waxaa kaloo iyadana ku jirta dawladdu inay leedahay waxaan furanayaa xisbi weyn oo weyn kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga madaxa kacaanka Soomaalida oo kaleeto marka kaas waa mid kale isna jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote gareynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan dabcan xeer doorasho inta aan la samayn dawladaha dimuqraadiga iyo dawladdu waxaa u horeysa in dadku dastuur yeesho horta dastuur lagu heshiis yahay marka dastuurka referendum loo qaado waxaa umaleynaa dawladdii Soomaaliyeed markii doorashada gasho waa markii dastuurkii koowaad u dhamaaday 62 miyaan 63 marka dastuur dhammaystiran la yeesho 62 miyaa 62 intaas waa intii aan dhalno waa idinka igu daraay dastuur in la yeesho in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo marka intaa la helo waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh marka baarlamaanka hadda waxaan maqlayaa sabtida soo socotay waxbaa loo cadeynayaa laakiin waxaan la yaabay sidee xeer loogu cadeyn karaa aan habraaca nidaamka sharciga ah marin iyadoon dastuurkii lagu heshiin iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaadda bulshada u leh ay ka heshiiyaan oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu ceeliyo ay cod afti u qaadaan waxaa iiga soo baxday markaan fiirfiiriye barnaamijkan hadda socdo isagana in la rabo 4.5 in xeer laga dhigo oo haddaan 30 sano heshiis la-aan aan dhabarka ku sidan inta dadku kala maqan yahay wixii xeeroo la sameeyo mar walba wuxuu kugu noqonayaa culays ku saaran waxaad ogtihiin ilaa hadda waxaa culays naga haystaan xeerarkii la sameeyey 62kii iyo 63kii ee xaaladii jirta lagu sameeyey ee dalka oo centralized la sameeyey ayaa weli in badan xeerarkeena maaliyadda xeerarkeen xeerarkaas asaliga waa maxaa yeelay xeerka ilaa xeer bedela la helo xeerka isma bedela waxaan idin sheegayaa xeerkan haddii xeer ahaan loo ansixiyo oo la qaato goorta la bedeli doono nin garan kara ma leh kaas hadduu 30 sano ama 60 sano qaato kan meequu qaadan doonaa iyadoo hadda dadkii hore uu ka duwan yahay marka waxaan u baahannahay iyadana doorashooyinka 2020ka Puntland waxay mar walba ay soo dhaweynaysay inkastoo runtii iyada naftirkeeda eedaas ay qayb ka tahay in nidaamka dastuurka la soo afjaro dalkana nidaam dimuqraadiya oo lagu wada kalsoon yahay la geliyo saldhigiisu yahay federaal ani ma dhahay midnimadu waa muqaddas iyo waayadan kelmadda muqaddas ilaahay waa kelmad diiniya malakul quduus yani wax aan muqaddas ama jiraan wax kasta oo siyaasadeed waa wax heshiis ah oo u baahan in laga heshiiyo laakiin waxaan u baahannahay inaan ilaalino midnimada iyo federaalka waxaa kaloo u baahannahay wax xeer aan laga wada heshiisin inuu dalkan xeer u noqon waxaan aada uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiisa ay socdaan